مناسبات لغو داقا حدقية حاين دابكا آقا ورشدها قبل كمرود جيح تاسو وسارة دهور مرين تامالغا شغا ايو ورشده اي كهير قليسي ديگا انكا هندولي اي ديگ مدى سلاحلي مناسبات دان وحاكا سو قيب قلي مامولكا ايو دياشا ديگ مدى سلاحلي قدوميها قبل كمرود جيح وسير كوحيقي ندى قاديد كا يقنحسيقا وسير ردا هولها قود ايو مالغا شغا ايو ددوينها ديگ مدى سلاحلي مناسبةً waxa ugu horeyn ka hadlay maamulka iyo odayaasha degmada Salaxley waxana hadaladoodii kamid ahaa mashruuca warshada horta waan soo dhaweynayna inta beerana laga gooyeen laga gooyay dadka halka ku jahaysan ilaa mid garabkeeda aan kamid nahay waxaan leenahay warshada iyo wixii khayraad la hal dhigo laakiin si kale aan loo isticmaalin waxaan u sheegay dadka Hunduli waa shaqo soo deer garoobo wixii si fiisito imka soo dhiibta ورشدي وي بلاما يعني أنت أرنت ديجان كان أتمي وامد دلوة هرسي دي سحدارت فرصة ما يقانو ورشدي حد ديلا قلت إلا هاي تا و أي بضاح دي اللو شكتي اللو قوندين يا ماشر إلا هاي سيوح وشيها سيوين سيوها ولا شي إن شاء الله تعالى بإذن الله كريم وان سوى دوين يا مشروع عن بقول كيف بقول بان سوى دوين يا بقول كيف بقول بان سوى دوين يا ساس لقراني إن أينو دقح دقنو ورشدها sida ay deegaanka wada ka wada hadleen ay ka wada dhawaajeen waa wada diyaar soo do hormarka diyaar u ma nihin wadooyinna helno inaan warshada helno inaan biyo helno yeeran leedh helno saa wasiirka uu la guud sheegay sidoo kale munaasabadaasi waxa hadalo kala duwan ka jeediyay gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex wasiirro ku xigeenada gaadiidka iyo ganacsiga waxana ay ka hadleen ahmiyadda uu leeyahay mashruucani hadii aynu nimcooyinka ku suurnaanay inuu noo siyaadinayo haddaynu iskeen la tanno sidii bisada aynu dhaas ku qabanana in ilaahay inaga la noqonayo waliba cadaab adagna yeelanayso nimcada aad ka kufrida marka yeynaa nimcada ka kufriin xamdiga ilaahay aan badsano dadka aan soo dhaweyno waxa kale oo aad ugu mahadnaqaya madaxweynaha Soomaaliland oo yiri dhulka abtiyaasha laga sameeyo mashruuc caawin ee la wado isagana aad baan ugu mahadnaqayaa mashaariic hore badan baa jirtay oo xaggan u soo gudbiyey madaxweynuhu oo aynu dhagxaan iyo buuq kala hornimay oo uu ka mid ahaa kii banka qoolcaday oo uu ka mid ahaa kii kala gooyey qaar kalena haddii ka soo dhaweysaan oo si fiican uga shaqaystaan qaar kale badanna way iman doonaan kuwii aynu erinay horena waynu aragnay macaashkoodii dadka ku shaqaystay ee meesha la geeyey waynu aragnay sida wax noqdeen marka waxaad leeyahay maalin walba ayaan wax laynoo sheeginayo inaan dib u dhalanin mid aan shaqo ku lahayn idin xiijinin waxaan saa uga shaqaysanaysaan oo ilaalinaysaan idinka ayaa arrintani waa horumar runtii waxay aba keeni doontaa shaqo abuur waxay keeni doontaa ganacsi waxay keeni doontaa baayac mushtari waxay noqon doontaa runtii aan u rajaynayay inay noqoto sida tusaale dhow waxay noogu filan aagga warshadaha ee dir dhaba hadda tagtaan aagga warshaduhu runtii waxay magaalada soo magaalada warshada ku caana taasoo kale aan u rajaynayay runtii in degmada Salaxley iyo deegaanka Hunduli runtii uu noqdo ugu dambeyna munaasabadan waxaa ka hadlay wasiirada hawlaha guud iyo maalgashiga iyaga oo ka waramay dhagaxa dhigani faa'iidada uu u leeyahay warshadaha iyo in dalkeena Jamhuuriyadda Soomaaliya laga hirgeliyo aagga warshadaha arinta aagga warshadaha hore wasiiradii iga horeeyay iyo bara saabka gobolkuba ugu hadleen horta markii hore waxaan idin sheegayaa reer Salaxley iyo reer Hunduli waa la idinku soo hiiliyay i warshadaha halka la keeno waayo waa horumar waxay sidaan horumar shaqo waxay sidaan mid dhaqaale waxay sidaan mid qiimaha dhulka oo kor u kaca ah warshaduhu waa horumarka dalleeyahay horumarka dalleeyahay faa'iidada ugu horeysa cidda qaadanaysaana waa deegaanka annagana waxaa naga ballanaa wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba inaanu ka qayb qaadano sidii dhammaan loogu keeni lahaa agabkii hadday noqoto leydhkii iyo hadday noqoto biyihii iyo hadday noqoto wadadiiba sidaa daraaddeed waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan deegaanka iyo shacabka ku noolba inay qayb weyn ka qaataan soona dhaweeyaan lana shaqeeyaan sababtoo horumarku wuxuu ka bilowdaa warshado waddan aan warshado lahayn maanta waad aragteen waddankeenna warshaduhu midba meeqaar baa guryaha ku dhex jira waxaan doonaynaa inaan dhabaan ka saarno magaalada oo loo habeeyo aag warshadeed oo nooc walba leh laga sameeyo.